بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي وناكسن دا وديال وايان لقيد دي افرحو دين لسعود سينا يوراركي وقدن بياري مها الصماليا يعالمكا قد بدأ دا ودن كتيفي كودا ودن تان وحا وقود الرون دولاد دا فضل هالك الصماليا او كاقيل دامسي اريم ولا عكوهيس الصمالي دا ايا هال دال او اسوهي ليي محي صمالي دا او قد ايغانتهاي حالة دا يوكرين هال ارين او اي تهي ان لغا فاكيرو واح بدن كبرو هالك اي سالك كوهيس اراكتي دا جنسي غا كوديسان iya dibaatada ku jirta ruushku daqiiqad kasta ayuu weerar soo qaadi kara dal reer galbeed ah oo durba ciidamadiisi kala cararay Ukraine sirdoonka galbeedka oo taariikh cusub u qabtay duulanka ruushka ee Ukraine iyo meel aan ruushka lagu gaarin maxay sameyn karaan galbeedku hadii uu weerar dhaco iyo ruushka oo diblomaasiyintiisi kala baxay Kiev iyo duulan dhici kara galbeedka oo diidan dalab sahlan iyo waxa ka muuqda dhiranaanta ruushka qodobadaasi qodob kale ayaa wadanka fi ku daawadoontaan taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 14 Febraayo sanad 2022 iminkana u diyaar garoba iyaga oo fidsan hadii aad nagu cusub tahay daawade subscribe saar wadanka TV oo program blaylka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idin soo gelino hadii saaxiibadeena nagu tixana kamid tahay la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeena cusub uga mid noqdaan like-tan hanaga hilmaamina aynu ku bilowna marka hore Soomaaliya ayaa ku boorisay hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR in ay si degdeg ah u baarto dhimashada shan ka mid ah muwaadiniinteeda oo qabow ugu dhintay meel u dhow xadka Gariiga iyo Turkiga horaantii bishan shanta qof ee Soomaalida ah ayaa ka mid ahaa 12 qof oo markii hore la helay iyagoo barafoobay bishii Febraayo 2-deedii dhimashada ayaa iminka gaartay 19 kadib markii meedad kale la helay dawladda federaalka Soomaaliya waxa ay si murugo leh loogu wargeliyay in muhaajiriintii laga helay iyagoo barafoobay xadka Gariiga iyo Turkiga ay ku jireen shan qof oo Soomaali ah ayaa lagu yiri war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Soomaaliya ayaa sheegtay in ay aad uga xun tahay dhibaatadii soo gaartay shakhsiyaadkaasi ayna ka murugaysan tahay waxa ay tacsi u dirtay qoysaska dhibanayaasha iyo eheladooda muqdisho waxa ay dalbatay in dalalka ay quseysay iyo qaramada midoobay ay dabagal iyo baarid degdeg ah ku sameeyaan xaaladaha ku xeeran dhimashadani waxaana lagu cambaareeyey erayada ugu adag ee suurtagalka ah ku xadgudubka xuquuqda aadanaha sharafta aadanaha iyo badbaadada nolosha aadanaha si waafaqsan ahdigii Geneva ee 1919 ee la xiriira qaxootiga Turkiga ayaa sidoo kale beesha caalamka ugu baaqay in ay baaritaan ku sameeyaan dib u celinta Griiga ee muhaajiriintan caadiga ahayn iyo qaxootiga kadib markii ugu yaraan 19 qofii ay ku dhinteen meel ku dhiran xadka labada dal waa tahay bilihii Febraayo ilaa Maarso 2014 waxa uu Ruushku weerar ku qaaday bariga Ukraine isagoo dunidii oo is-eegaysa ka goostay gobolka istaraatiijiga ah ee Crimea oo ah jasiiradu ay ka dhaca afka ay Ruushku ee ka qaqamaan Black Sea. Ruushku intaasi ugama harine waxa uu dhanka bari ee Ukraine ka abuuray gobollada goni-goosadka ah ee Donetsk iyo ee Luhansk halkaasoo ay ciidamada Ukraine iyo maleeshiyaadka Ruushku taageero ay ku hardamayeen tan iyo 2014. Kaba sii danane maanta ee 8 sanadood kadib waxaa Ruushka laga celcelinaya inuu gabi ahaanba wada qabsaday Ukraine isagoo haddii ay taasi dhacdo ugu talin doona sidii uu doono dowlad yar oo isaga iska daba joogta amaba ee gobol Ruushka ka tirsan Soomaalidu maxay arintani uga dhigan tahay Soomaalida qura ma aha balse annaga waxaanay qoseeyay Soomaalida oo ka mid ah ummadaha ay nasiib xumada siyaasadeed ee gumeysigu ku dhigay aan si caqli iyo waaqiciyadi ay ku laran tahay aan ugu dabaalan sida darteedna tii siyaasadeed ku jirtay inta badan muddadii xornimo beenaadka arinta Ukraine ka cusubi waxa ay muujinaysaa in uu sii dhacayo nidaamka caalamiga ah ee World Order ee la dejiyay kadib dagaalkii labaad ee Yurub laguna sameeyay qaramada midoobay iyo hay'ad kale oo caalami ah kuwaas walow aysan waxba ku oolin iyo xataa in cadaalad toona ahayn misna ilaa xad wax badani wax ka tara meelo badan tusaale ahaan Soomaali haatan ee 30 sano ka badan ayaysan nidaam isku xiran lahayn balse weli waddan leh ee qariidad la aqoonsan yahay oo caalamka meel uga taala hayse yeeshee haddii ay Soomaalida oo ay dabcan horseed u noqdeen siyaasiin indhowgarad ah iyo dhaqan caloosho la ciyaar leh oo lagu daray
kuwa diinta ku qowleysataa oo lagu dhuftey shacab qaban ima muuqato inay soddon kale sidaanay ku sii taagnaan karto khariidad madax bannaan oo ay Soomaaliya ay ku dulqoran tahay. Maanta Soomaaliya meelo badan oo ka tirsan waxaa ka hirgalay aragtiyo gumaysi jacayl ah oo ka dhashay nacayb maxalli ah oo laga badbaadiyay laakiin aan natiijadiisa la sii rogrogin. Haatan waxaa durbaha wada la soo geliyay maqaal uu qoray Michael Robin oo sheegay in Ethiopia weerari karto waqooyiga Soomaaliya si ay dekad aan uga sameysato meesha masaafa ahaan ugu dhow dhulka ay Soomaalidu ka haysato ah magaalada soo jireenka ee Saylac. Sheekooyinkaasi oo kale xitaa haddii aysan run ahayn waxa ay si diyaarinayaan amaba tijaabinayaan wacyiga ummadda iyo sida ay uga falceliso isagana aragto una fahamto ilaa tan shacab isku duuban iyo weliba siyaasi dhuux leh wax ka yirina ma jirto ha jirta amaba yaani jirni. Marka ay halkaasi taagan tahay haddii ay berri uu dal qaladi Soomaaliya iska soo weeraro oo uu badda meel ka qabsado amaba berriga meel ka goosto jawaabtu waxa ay noqonaysaa ooyin quuseed oo aan cidna maqlaynin oo ka imaanaysa ummad iyadu berri hore dabkii iska dhigtay dowladnimadiina isu aqoonsatay ee reerareere isu kala qaybisay waayo marka uu dhaco nidaamka caalamigiihii waxaa keliya jiri doona midkii leh cunfi abaabulan Soomaaliduna kuma jirto ee dabaqadaasi tan kalena waxaa soo bixi kara gumaysiyo hor leh oo ka gunsan kuwii reer Yurub kuwaas oo aan dad iyo dunyo reebi doonin haddii ay fursad helaan waxaa furani waay Soomaalida oo dunta dadkeeda waxgaradka ah ee aamusan si wax looga beddelo siyaasadaha qiyaaliga ah ee aanay cidna ku cayilaynin baahina aan waxba ka taraynin sidii quudkii naareed waa tahay waxa baraha bulshada horay uga buuxay haween Soomaali ah oo inta badani ragga wax ka sheega waxaana haatan ku soo biiray rag iyaguna dumarka maagaya taasoo ah dhaqan aan horay shaac uga ahayn gudaha Soomaalida misaajani dhawaaqa ereygani oo af Soomaali ah waa misaajani asalkiisu waa laba erey oo Greek ah misos oo ah nacab iyo jaani oo ah dumar oo laga wado nacab dumar bartamaha qarnigii 17aad ayaa ereyga misogyny lagu daray qaamuuska Ingiliishka haddaba waa kuma misogynisti waa qof kasta oo nacab qofta dheer u qaba guud ahaan jinsiga ee dadiga amaba dumarka waxa uu hilmaamaa in noloshu ay ka bilaabato lamaane ay laf dhabar u tahay hooyo oo haween ah uma kala socna dumarka ee ficil qowl ayuu ku muujiyaa in dumarku haba yaraatee ee aysan wax mudnaan ah lahayn astaamaha misogynistiga lagu garto waxaa ka mid ah waa keli marna ma sheego hal wax ay hablaha ay ku wanaagsan yihiin waxa uu abaabulaa qorshayaal dumarka lagu daciifinayo ugu dambeynna hadduu waayo cid ku ra'yi ah waxa uu u xubsiibtaa in dumarku waxyeelayo dalalka hormaray dembi bulshada ka dhan ah ayuu aqoonsadeen shuruuc xeer ciqaabeed wadata ayaana uga degsan walow ay psychology cilmu nafsigu uu noo sheegay in 44% misogyny uu yahay cudur dhimirka ku dhaca waxaa iyana jirta misandristi waa qofka nacab fog u qaba jinsiga labka amaba ragga wax kasta oo xumaan ah ragga u nisbaysa islamarkaana door dembi ah daahir amaba macsuum ah ka dhigta dumarka maadaama in badan oo huwan muuqa iyo magaca ragga ay tacadiyo iyo gaboodofalo u geysteen dumarka waxa ay ku soo dhuumataa feminist balse farqi aad u weyn ayaa u dhexeeya misandristi iyo feministi halkii ay juhdi ka gelin lahayd ee kobcinta muruqa iyo maskaxda haweenka kana hadli lahayd in si isla eg ee looga faa'iidaysto fursadaha waxbarasho mushaaraadka shaqo matalada siyaasadeed ka hortagga iyo dabargooynta tacadiyada iyo wixii la mid ah misandristi waxa ay keliya ka shaqaysaa xumaha ragga si fudud oo aad ku kala fahmi kartid farqiga u dhexeeya feministi iyo misandristi feministi waxa ay la hadashaa dumarka misandristi waxa ay ka hadashaa ragga ugu dambeynna halka uu misogynistiga waxyeelo fisikaal ah ka geysto misandristi iyaduna waxa ay jidgooyo u dhigataa taranka aadanaha waxa ay shaki iyo cabsi mustaqbal gelisaa ubaxa soo koraya ee istaahila inay nolosha lamaane ku noqdaan labadan waxay halis ku yihiin nolosha iyo taranka aadanaha waxa ayna mudan yihiin in bulshada laga dhex saaro oo la geeyo xabsi amaba cisbitaalka waalida ugu dambeenna dhammaan ciidamada UK ee ku sugnaa ayaa isaga baxaya Ukrain toddobaadkan dhammaadkiisa ee jeer uu Ruushku weerar ku qaadi karo isagoo aan cidna ogeysiin sida ay sheegtay ee wasaaradda gaashaaniga UK waxaa halkaasi UK ka joogay ciidamo kooban oo toobar siinayay ciidamada Ukrain tan iyo markii uu Ruushku qabsaday oo goostay Crimea 2014 waxaana ka mid ah 30 sirgal oo dhowaan een isbitaalka la geeyay si ay ciidamada dalkaasi ay u baraan gantaalaha lidka tawangida
go'aankan ay ku soo baxayaan ciidamadani ayaa raacsan ee mid dhammaan dadka Britishka ah lagu faray in ay ka soo baxaan Ukraine ee sida ugu dhaqsiyaha badan. Ilaa 130,000 oo askari oo Ruush ah ayaa hoganaya xadka Ukraine iyadoo uu la taliyaha ammaanka qaranka Mareykanka Advisor Jake Sullivan oo jimcihii ka digay in weerar qarka uu soo saaran yahay. Madaxweynaha Mareykanka ee Joe Biden ayaa doonaya in uu dhigiisa Ruushka ee Vladimir Putin ku booriyo in uu xaalka dejiyo maanta oo Isniin ah, walow uu Ruushku ilaa haatan ee dafiraya in uu weerar la maagan yahay dariskiisa galbeed. Ciidamada Ukraine ka cararaya ayaa muujinaya sida galbeedka Ukraine u gelinayaan dagaal aysan ugu maciineynin. UK ayaa ku marmarsiyoonaysa in Ukraine ay isdifaaci karto. Warbaahinta reer galbeedka oo horey u saadaalisay in Ruushku uu Ukraine weerari karo 20-ka bishan ayaa markani waxa ay sheegayaan in weeraradu ay bilaaban karaan arbacada soo socota oo ah 16-ka bishan Moscow ayaa si isdaba joog ah u beeninaysa jiritaanka qorshayaal lagu weeraray dariskeeda. Ee Deris Spiegel ayaa jimcihii sheegtay in CIA-da iyo militariga Mareykanka ay uga digeen Jarmalka iyo xubnaha kale ee NATO in Ruushka isku diyaarinayo inuu weeraro dariskiisa. Sida laga soo xigtay ee majalada Jarmalka, Mareykanku waxa uu qeexay cutubyada gaarka ee ciidanka Ruushka ee ka qayb qaadan doona ee duulaankan iyo wadooyinka ay isticmaali doonaan ee si kastaba ha ahaatee weli macquul ma aha in la go'aamiyo in weerarka uu dhow yahay, ayuu qoray Der Spiegel. Hayeshe, majalada ayaa sidoo kale soo xigatay il gudeed aan la magacaabin oo sheegaysa in laga yaabo in Washington ay si ula kac ah u faafinayso macluumaadkan si ay uga hortagto weerar suurtagal ah oo Ruushku qaadayo. Wargeyska Politico hoostaga ee Netsec Daily ayaa la mid ah isna oo soo xigtay waxa lagu sheegay il xoogaal ah oo sheegaysa in madaxweynaha Mareykanka ee Joe Biden uu uga digay hoggaamiyaha reer galbeedka mar uu jimcihii qadka taleefanka kula hadlay in Moscow ay Ukraine weerari karto 16-ka Febraayo. Dhowr sargaal oo Mareykan ah ayaa u sheegay majalada in Ruushka uu qaadi karo duqeymo badan oo gantaala ah iyo weerar dhanka internetka ah ka hor inta aanu qaadin duulaan ciidan oo dhulka ah. Xoga kale oo sirdoon oo Mareykan ah oo ay NBC soo xiganaysa ayaa sheegaya in Mareykanka oo haatan Belarus ka wada dhoolatu socon doona 10 maalmood oo kale, isla markaana maraakiib u diray badda Black Sea oo 10 furumood ay ka soo weerari karo Ukraine. Xoga haatan soo baxaya ayaaba sheegaya in Ukraine la weerari karo daqiiqad kasta haatan. Ruushka oo ay ciidamadiisu Rigli iyo Kaydan ee 3.5 milyan ayaa wata 13-gii, mana jiro dal dunida oo taasi ku gaaraya. Waxa uu sidoo kale leeyahay 72,000 oo ah gaadiidka gaashaaman iyo 4,465 madaaficda waaweyn, taasoo uu kaalinta koowaad een uga jiro. Haddii lacala uu Ruushku weerar ku ekeeyo Ukraine, uma badnaa in reer galbeedka ay iyagu ay ka soo garab dagaalami doonaan Ukraine marka laga reebo in ay siiyaan taageero amaba ay cunaqabateeyaan Ruushka oo sidoo kale haysta hubi istaraatiiji ah oo aan sidaasi darteedna een lagu degdegi karin. Wararkii ugu dambeeyay ee ka imaanaya dhanka Ukraine ayaana sheegaya in hadda kadib saacad kasta uu dhici karo duulaan ka dhana dalka Ukraine. Ruushka ayaa isna goor dhaweyd waxa uu diblomaasiyiintiisa kala baxay safaaradda iyo qunsuliyadaha uu ku leeyahay Ukraine. Shaqaale yar ayaa lagu reebay safaaradda Kiev, qunsuliyadda Lviv oo sii shaqayn doona si ay ula xaalaan arrimaha degdegga ah, sida uu qorayo Wall Street. Waxaa horey diblomaasiyiin ula baxay dalka Mareykanka iyo Israa'iil iyadoo ay astaamahani muujinayaan in weerar dhaca iminka aad looga yaabo. Reer galbeedka ayaa u muuqda kuwa Ukraine ku hoos tuuraya baska weyn ee Ruushka, iyagoo diidan halka dalab ee Ruushka ee keenay inuu ciidamadiisa soo duma u ah in aan Ukraine oo isaga daris la ah lagu darin NATO oo horey u laqday dalal badan oo Ruushka u talin jiray amaba la ologahaa. Tan ugu daranina waxa ay tahay in haddii uu lacala ugu dambeyn dhaco weerar uu Ruushka ku qaaday Ukraine, aysan NATO diyaar u ahayn dagaal foolka fool ah oo ay la gashay Ruushka si ay u difaacday Ukraine, taasoo ka dhigan in Ukraine la hurayo oo la gelinayo xaalad laga fursan karo oo aan iyada dan u ahayn haddii uu Ruushka qabsadana. Waxaa halkaasi laga sii dhisi doonaa xukuumad daba dhilif u ah Moscow. Dhanka kale, dhiiranaanta Ruushka ayaa muujinaysa in cududdii dunida oo dhanka galbeedka u jiiftay 30 sannadood ee tagay ay mar kale miisaan korayso marka xisaabta lagu daro in Shiinuhuna uu si ka dhow ugu sii xirmaya Ruushka. Qodobkaasina wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayna warka iyaga xigana, waxaan kaga tagaynaa guuliyo gobonimo.